الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته الراشدين وعلى الداعين بدعوته إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليالكسو دوادا مؤتمر كيسيديدات oo ay soo qaban qaabiyeen markiiska Tawfiiq Islamic Center maanta oo ah maalintii saddexaad muxaadaradana waa midii saddexaad ciwaanka muxaadaradana waa qaybtii labaad ee tataarka waxa inoo soo jeedin doonaa sheekheena Sheekh Mustafa Ismaaciil falyatafaddal mashkuuran maajuura بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه وبعد فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته درسكي هره waxaan ku soo tilmaamnay الدولة الخوارزمية iyo tataarka dagaaladii dhex maray waxaan soo tilmaamnay in dawladda ay duntay madaxweynaheediina uu baxsaday kadibna uu ku geeriyooday jasiirad yar oo ku dhex taalla baxru Ghazwiin waxaynu soo marray magaalooyinkii bariga xigay ee waaweynaa siiba Bukhaara iyo Samarqand iyo wixii ka ag dhadhawaa oo tataarku ay gacanta mariyeen waxaynu hadda isku dayi doonaa bal isla sanadkaasi 617 hijriyada oo runtii ahaa sanadkii ugu cajab badnaa laynta muslimiinta marka loo eego taariikhaha hore inaynu dul marro cabaar dawladdii oo bilaa madaxa magaalooyinkii oo ciidamadii jabeen iyo Jenkins Khan waxa uu ka yeelay dawladda tan labada gobol ee ugu waaweynaa waxay ahaayeen gobolka la yiraahdo Khurasan iyo gobolka la yiraahdo Faris ama aan yiraahdo gobolka la yiraahdo Khurasan Faris waa soo noqon doona iyo gobolka Khawarizm Khurasan waa gobol ku yaala waqooyiga Afghanistan iyo bariga Iran intaasoo la isku daro ayaa taariikhdii muslimiinta hore loo yaqaanay Khurasan waxa ku yaalay magaalooyin waaweyn oo caan ah oo ay ka mid ahayd Balkh ay ka mid ahayd Marwa ay ka mid ahayd Nisabur ay ka mid ahayd Harrat waa magaalooyin inta badan maqashaan fulaan an-Nisaburi imaamu Muslim oo kale ama fulaan al-Marwazi waa reer Marwa ama al-Balakhi magaalooyinkaasi waxay ahayd magaalooyin waaweyn oo muslimiinta dhulkay deganaayeen ilaa laga soo gaadho Ghazna dawlad Ghaznawiya dhulkay joogi jirtay Ghazna waa Kabul hoosteeda ilaa 150 kilomitir bay ka hooseysaa Khawarizmna waa magaaladii Samarqand aan sheegaynay bay bari ka sii xigtaa iyadu markaa ama aan idhaahda galbeed waqooyi bay ka xigtaa galbeed waqooyi ayay Samarqand ka xigtaa waxaana mara wabiga Jiixoon loo yaqaano oo markaasi hadda dhex mara labadan dawladood ee Uzbekistan iyo Turkmenistan la yiraahdo Jenkins Khan wuxuu ku talagalay inuu bulshada madaxdeedii duntay marka hore baqa geliyo si aan cidnaba uga hor imanin dabeetana saddex kooxood oo ciidamadiisa ka tirsan ayuu kala diray saddexda kooxood koox wuxuu u diray iqliimka loo yaqaano Farghana waa gobolka ugu xiga China markaasi dawladda al-Khawarizmiya dhowr iyo 10 dawladood oo imika jira ayaa la isku oran jiray dhanka China ay xuduud kala lahayd dhankana Iraq bay xuduud kala lahayd dhankan sare Qawqaz oo dhan bay haysatay dhanka hoosena ilaa Sind bay joogtay wabiga Sind mara waa Pakistan wabiga dhex mara
bakistan qaybteeda koonfureed karmaan la yidhaahdo iyo waxaasoo dhammina dowladda ma ka tirsan marka waa dowlad aad u ballaadhan si hadda waxaan joognaa qaybteedii sare oo ah dhulkii buuraleyda ahaa dhulkii barwaaqada badnaa dhulkii dowladdu ku xoog badnayd qaybtaas sare marka aynu joogno kooxda koowaad wuxuu u diray magaalada la yidhaahdo farghana waa uzbekistan bay ku taallaa waa magaalooyinka markaa iyada iyo otrar baa ugu xigay dhanka jayne 500 oo kilomitir baa markaa bari looga kacayaa samarqanda oo meeshii uu markaa uu joogo duqii jinkis khan ahaa koox labaadna wuxuu u diray magaalada turmud imaami tirmid intaba way u akhriyaan imaami tirmidi magaaladu ka yimi weeyaan saaxibu sunanka waddankan hadda oo uzbekistan la yidhahday ku taalla wuxuu kaloo diray iyadu 100 kilomitir oo qudhay koonfur ka soo xigtaa samarqandada marka aynu joogno wuxuu kaloo diray koox kale oo qalcad weyn oo kalaaba la odhan jiray oo qalcadihii ugu waaweynaa ee nahru jooxun ku yaallay ah 3 firqadood buu diray 3 meelood buu u kala diray 3 meeloodba dadkii ku noolaa waa shacab dhulkaa lala simay raggii waa la laayay dumarkii waa la addoonsaday carruurtii kadalik wax kasta oo ka jiray wuu tirtiray waa ka uu tilmaamayo ruwaat taariikh nin ka mida baa wuxuu leeyahy waxay yidhaahdeen buu yidhi ina atataara laa yartawuuna ila biاddimaa walaa yascaduuna ila biاlkharaabi waاtadmiir wainahum laa yuhzamuun bay yidhaahdeen tataarku kuma haraad beelaan dhiigga mooyaane waa dhigii cabo waxay kaloo ku sifaynayeen liibaanta iyo farxadda iyo badhaadhahi iyo sareedada iyo barwaaqada waxay gaadhaan marka uu ummad la halaagee la tirtiro yacni waa joogkooda waa cayaartooda iyo faraxooda iyo rayrayntooda iyo sareedada iyo barwaaqadooda waxay helayaan marka ay dad tirtiraan ka saddexaad waxay yidhahdeen waa ciidan aan la jebin maxaad u malaynaysaa shacab risaalada la gaadhsiinaya ay noocaa tahay dowladdeedii sarena ay duntay jinkisaan iyo ciidamadiisii markaa waxay soo galeen markay 3 magaalo soo baabi'iyeen ee dadkii la wada baqageliyey ayaa waxaa loo soo kacay afghanistan waqooyigeeda waa dhulkan taajiku degaan waxaa la soo qabtay magaalada la yidhaahdo balkh markay yimaadeen waxaan hore loo arag bay sameeyeen laakiin dambay ka lahaayeen reer balkh way u soo baxeen waxay ka dalbadeen ammaan magaalada inay nabadgelyo ku soo galaan dadkana ay nabadgelyo siiyaan lana ogol yahay inay dowladda tataarku meesha soo gasho ammaankii buu siiyey dabeetana wuu dhaafa wuxuu tegay magaalo kale oo waqooyiga afghanistan ku taalla oo taalaqaan la yidhaahdo taalaqaan iyada markii uu tegey waa dhul qalcado waaweyn leh xusuun tiro badan leh dabeetana way isdifaaceen dhowr bilood buu go'doomin ku hayay dhowr bilood kadib waa la jabsaday wixii rag sheegan jiray wuu gumaaday dumarkii iyo carruurtiina farsamadiisii buu ku isticmaalay wuu soo dhaafay wuxuu yimi magaalo loo yaqaano marwe markii uu soo galay waa magaalo weyn marwe oo turkmanistan ku taalla balkht aynu markaa sheegaynay uu cahdiga siiyey 450 kilomitir ayay galbeed ka xigtaa magaaladaasuu soo galay magaaladan markii uu ku soo socday reer balkh buu soo maray qoladii uu ammaanka siiyey wuxuu yidhi idinka ammaan baan idin siiyey laakiin bishart way la dagaalgelaysaan waynu wada duulaynaa mar waynu ku wada duulaynaa marka ammaankiinu saasuu ku sugmaya dadkii waa iska baqeen waa aqbaleen أحد الكتاب راغب السرجاني baa wuxuu leeyahy reer balkh mar kastoo muslimka la jabinayo ma sidan bay u dhaqmi jireen balkh waa meesha iminkana maxaa la yidhaahdaa 2 meelood oo casrigan aynu nool lahay gaalada caawiyey ayaa ahaa taariikhdii tataarkana 2 kooxood ee caawiyey qola waa kurdida waqooyiga ciraaq degta
tataarka way soo caawiyeen dagaalkii baqdaad iyo dhulka lagu qabsanayna way ka soo qayb galeen waynu iman doonaa qolana waa waqooyiga afghanistan qolada joogta labada qole hadda maraykanka soo caawiya ayaa tataarka markaana caawiyey waxaa la yidhaahdaa reer balakh waxay raaceen tataarkii dagaalkay la galeen ciidan ballaadhan oo uu hogaaminayo Genghis Khan wiil uu dhalay ayaa marwo soo qabtay reer marwi iyagu waxay go'aansadeen inaanay isdhiibin dirirna inay galaan dadkoodii bay mobilize gareeyeen 200,000 dad gaadhaya oo ciidan ay ka dhigeen bay dabadda ugu soo saareen ninkan aan dabadda isku haleelaa la yidhi dabadda muddo la isdilay dagaalkii cabbaar buu socday muslimiintii waa sabreen tataarkiina waa u sabreen waa la isgumaaday akhiiran waa la jabiyey qoladii muslimiinta ahayd waayo nafsiyaadka dadka muslimiinta waxaaba ku jira dee tataarka waa jeysh alaxmarkii ay odhan jireen laysma hortaagin waa jabeen waqca rahiiba baa dhacay muslimiintii 200,000 ahaa intoodii ugu badnayd waa la laayay baaqigiina maxaabiisnimaa loo qabsaday in yar mooyaane kadibna magaaladii marwo la odhan jiray ayaa la go'doomiyey xisaar lagu sameeyey 4 maalmood markay go'doon ahayd ayuu ina Genghis Khan waraaq u qoray ninkii qaa'idka magaalada ka ahaa wuxuu leeyahay niyow wixii dhacay dhace hadda aan nabadgelyo kala saxeexanno waxaan idin siinayaa magaaladiina tan ammaan bishart ammaanka aan ku siinayo waxaan rabaa inaynu kala saxeexanno aad soo baxdo aynu wada hadalno ninkii magaalada madaxda ka ahaa arrinkii wuu aqbalay mar haddii magaalada laga guurayo caynkana ammaan la bixinayo dagaalkiina wuu ku qadhaadh yahay wuu soo baxay waa u yimi markii uu yimi ina Genghis Khan wuxuu faray in sida boqorrada loo soo dhoweeyo waxaa la sameeyey soo dhoweyn weyn xaflad baa loo sameeyey ninkii madaxda ahaabaa meesha yimi waa la ixtiraamay waa la maamuusay kadibna wuxuu yidhi waxa aan rabaa heshiiska aynu wada gelayno in dadkaagii waaweynaana kaala qayb galaan isla markaana dee dawlad weyn baanu hadda nahay oo dhulkii ka talinaysee inaannu dadkii magaalada ama duqayda ahaa ama dawladda saraakiisheedii sare ama waxa kan wixii noo shaqayn karee dee shaqo qaban karana inaannu dooranno heshiiskaa wada gallo ayaan doonaynaa marka adiga waa ku soo dhoweynay noqo duqaydii iyo waayeelkii magaalada noo keen dib buu laabtay wuxuu u yeedhay dadkii madaxda ahaa dadkii isaga ka agdhadhowaa dadkii waayo wuxuu u ballan qaaday inuu dhul siin doono inuu maamulka ka qayb gelin doono inay dad laysfahmo noqon doonaan ninkii magaalada madaxda ka ahaa marwe dib buu dadkii ugu laabtay wuxuu keenay wixii magac iyo maamuus ku lahaa magaalada markii uu dadkii soo ururiyey oo soo dhoweyntii loo sameeyey oo meesha yimaadeen ina Genghis Khan wuxuu amar ku bixiyey dhammaantood in la xidho dhammaantood xadhiggaa loo jiiday dabeetana wuxuu yidhi 2 su'aalood oo qudhaan idinka rabaa magaalada wixii maalqabeena liiskooda qora wixii farsamo yaqaanee techniciana xirfadyahanee sanaaciinana liiskooda ay sameeya waxaa loo qoray magaalada wixii dad waxhaysta deganaa ee maalqabeen ahaa waxaa kaloo loo qoray magaalada wixii joogay farsamo yaqaan intaasi markay dhacday magaalada madaxdeediina la hayo askarteediina hore loo soo laayay wuxuu yidhi magaalada laga soo baxo dadkoo dhan ha loo yeedho dadkoo dhan baa la isugu yeedhay markii ummadoo dhan la isugu yeedhay buu kursi dahaba meel loo dhigay waa ina Genghis Khan halkiibuu fuulay awaamirtaan soo rogayaa buu yidhi hadda amarka koowaad wax allaaliya wixii madaxa shacabka hortiisa ha lagu bireeya buu yidhi wixii madax ahaayoo dhan dhegtaa dhiigga loo daray waa la gowracay intaa kadib buu wuxuu yidhi wax allaaliya wixii farsamo yaqaan ah qaraqoram ha loo diro qaraqoram waa caasimaddii Mongolia markaasi ee tataarka looga talinayay caalamulislaami iyagaa technologyga dunida markan hogaaminaya iyagaa farsamada looga dambeeya wax allaaliyo
waa dagaalkii labaad Germany markii la jabiyay wixii lagu sameeyay waxa laaliya wixii wax aqoon ahaana wuxuu yidhi hal la diro farsamo garanayay waxa loo diray qaraqoran baa loo diray waxa soo hadhay wixii maalqabeena buu yidhi iyaga waa in la toorjar gareeyaa ilaa intay ka caddaynayaan wixii khasnad magaaladan taallay meesha ay taallo wixii taajir ahaana waxaa lagu guray garaaca loo diray iyo tumista waxay adduun ay hayeen iyana waa sheegeen magaalada buu yidhi ciidanku ha galo wixii wax fiicanee ثمينة شيء قيمة لي يالا لعق يالا ذهب يالا wax qurux la yaala waxaasoo dhan magaalada laga soo guro buu yidhi ciidankii magaalada ay galeen wixii wax qiimo yaalay oo dhan baa la soo guray 3 maalmood ayaa la gurayay magaalada wixii yaalo askartu shaqo kala haynin wixii magaalada nafle yaala in la ururiyo 3 maalmood baa la gurayay baa la yidhaahdaa xataa guritaanku wuxuu gaadhay bay yidhaahdaan boqorradii muslimiinta ka mid oo sanjar lo odhan jiray ayuu yidhi xabaashiisa ha la qodo isna dahabiyo wuxuunbaa malaa ku jiray xataa boqorkii sanjar lo odhan jiray xabaashiisii waa la qoday iyadoo la baadi doonayo wuxuun in la heli karo intaasi markii ay dhacday ee magaalada wixii hanti yaallayna la qaatay ayuu amarkii kama dambaystaha bixiyey wuxuu yidhi magaaladani wayna la dagaalantay ciidan baana inagu soo saartay waa maanta laga bilaabo ha la laayo dhammaantood wuxuu soo rogay qaanuun labaad oo ah dadka magaalada jooga oo dhan in la laayo magaalada dhammaanteed baa la dilay baa la leeyahay ibnu lathir fi kitaabihi alkaamil wuxuu leeyahay ina Genghis Khan wuxuu amar ku bixiyey markii dadka la wada laayay in meydka loo tiriyo buu yidhi dabeetana meydkii baa la soo tiriyey tiradii meydku wuxuu noqday buu yidhi 700,000 goob qura la wada dhigay 700,000 oo qof oo hal magaalo degan yacni waxaad ka fakertaa cawaasimtii dunidu dhulkaasay ahaan jirtay waaga meelaha ugu badan ee bini aadam dega bay ahaan jirtay 700,000 oo qof baa madaxa laga jaray magaaladiina buu leeyahay marwo la odhan jiray ikhtafaa dikruha min ataariikh buu leeyahay warkeedu taariikhda halkaasuu kaga baxay intaa markii ay sameeyeen bay ka dhaqaajiyeen waxaa la qabtay magaalo la yidhaahdo Naysabur iyana waa magaalo weyn oo Khuraasaan gobolkaasi ka mid ah waxay ku dhacdaa waddankan hadda Iran la yidhaahdo waqooyi barigiisa bay ku taallay Naysabur markii uu yimi reer Naysabur iyana way isku dayeen inay isdifaacaan 5 maalmood ayuu go'doomiyey go'doonkaa 5 maalmoodii markii uu dhacay oo xisaar lagu hayay oo dadkii baqeen oo naftii isugu timi oo wararkii marwo iyo dee samarqanda iyo bukhaare iyo talq iyo wixii uu magaalo soo baabiyey warkoodii la hayo dadka waxaad mooddaa intaan laba soo gaadhin inay geeri baqayaan yacni baqdin daraaddeed inay geeriyoonayaan ayuu akhiiran magaaladii furtay dabeetana wuxuu yidhi magaalada dadka ku jira oo dhan dabadda ha loo soo saaro meel saxaaraha la isugu soo saaro magaalada markii dadkii ku jira oo dhan dabadda loo soo saaray ayaa waxay sheegayaan ina Genghis Khan baa loo tago waxa la yidhi magaaladii hore aynu laynay dadkii badhun baa seeftu ku dhacday oo iyagoo aan dhimanin laga dareeray dadku may wada dhimanin dadkani waa dad raba inaan qof noolaanin almuwafaq albaqdaadiy taariikhyahankaasi wuxuu lahaa lama arag buu yidhi dad u soo baxay inay wax tirtiraan la arag buu yidhi dad intay dal qabsadaan raba inay xukumaan markaas buu yidhi tataarku mulki iyo waxbaba may doonin inay wax tirtiraan umay rabeen waxaa loo sheegay magaaladii hore ay tirtireen 700,000 lagu dilay dadkii wax nolol uun ku sugnaa inay jiraan wuxuu yidhi magaalada tan dabadda ha la isugu soo saaro kadibna wuxuu amar ku bixiyey magaaladan si aan u hubiyo dadkeedu inay dhinteen dilku waxa weeyaan buu yidhi qof kasta waa in madaxa la gooyaa qaar kasta madaxa iyo inta kale waa inay kala baxdaa dadka madaxa ha laga wada jaro si loo xaqiijiyo qofku inuu dhintay culamada taariikh waxay yidhaahdaan magaalada tanna bil istithnaa
iyadaan waxba laga reebin ayaa raggoodii madaxa laga jaray wixii dumar ahaana la ka haystay 15 maalmood baana magaalada baadhitaan lagu waday oo dahab iyo lacag iyo xoolo laga raadcaynayay nisaabuurna waxay ka tageen baa la yidhaahdaa atharan bacda cayn raad iyadoo ah meeshii magaalada ahaan jirtay iyana saasaa lagaga tegay haraat magaalo la yidhaahdu soo galay haddana afghanistan waqooyigeeda ku taalla ibnu jankis khan waxba iyaan taariikh balballaadhin siduu kuwii hore u galayana wuu ka takhallusay magaaladan markii la leynayay nin boqora haystay oo la odhan jiray malik khan boqorkiina waxoogaa yaroo ciidankiisi ka mid u qaatay casrigaa waxay caan ku ahaayeen boqorradu ibixiya u bixi intay yidhaahdaan wuxuu kaxaysan karaa intuu kaxaystay inuu taw yidhaahdo waaw in ciidan uu kaxaystay dabeetana meeshii buu ka baxsaday magaalo bilaa ciidan uu soo galay kadibna wuu tirtiray khuraasaan 617 hijriyadda sanadkaa gudihiisa ayaa dhammaanteed la tirtiray علماء التاريخ waxay leeyihiin min أعجب الأمور التي مرت بالأرض إطلاقا weeyaan bay yidhahdeen lama arag khuraasaan bay yidhaahdeen oo dhammaystiran sanad gudihii wakhtiga yare intaa leeg in sidaa loo galo taariikhda hore iyo dibtoona looguma arag khuraasaan markuu hubiyey inuu tirtiray ayuu ka tallaabay gobolkii boqortooyadu ay deganayd khawaarzam الخوارزمي بوها بقرطوية دي الدولة دولة من قبل كاس دولة دلقة حكومي شري أيوه واعد قبل كاني وحور دحية أوزبكستان تركمانستان لبدا الضل دحدو دبوكي يالا وحمر وبيقى جيحون لا يراهضو خوارزم هو مقالو غنيئة حق نقالها استراتيجية وميل خطرة كتالة population aad u tiro badan ay degan yahay boqortooyadii waddankan maamuli jirtay dhulka dadkoodii degan yahay ah kadib maadaama ay taliskii meeshu ay ahaan jirtay ah jankis khan wuxuu u diray ciidamadiisii ugu tiro badnaa khawaarzam wuxuu kaga xisaabtamayaa maadaama dad badanina degan yahay dagaallo xooggan inay la kulmaan ficlan way isku dayeen gobolkan dadkii degi jiray iyo magaalada tan inay isdifaacaan 5 bilood ayay qaadatay inuu xisaar ku hayo go'doomin 5 bilood wuu furan kari waayey ciidankii tataarka waa u suurto geli weyday inuu dabeetana waa la soo kordhiyey ciidankii tataarka mar labaad ayaa la tiro badiyey ugu dambayntii waxay ku guulaysteen tataarku derbiga qayb ka mid ah aswaar baa magaalooyinkii qadiimka ah ku wareegsanaan jiray derbi difaac laga galo derbigii qayb ka mida buu dumiyey dabeetana wuu soo galeen dagaal baa bilaabmay dagaal aad u halisaa qabsaday labada kooxood baa waxaa la yidhahdaa tiro aad u badan baa ka halaagsantay yacni dad aad u tiro badan waa la isku madhay markuu arkay jankis khan ciidamadiisa inuu khatar ku jiro ayuu haddana madad kale u soo diray ciidan saddexaad baa yimi oo tataarka ah laakiin magaaladan yare miskiinta iyada cidi uma maqna waayo muslimku qolo waliba tuula gaara baa naftu kaga baxday wixii isku xidhi jirayna waa tii la waayey ee uu boqorkii baxsaday magaaladii waxay isku daydo inay dagaal ku jirtaba akhiiran waa la jebiyey dabeetana dadkii wax dhuunta wax godgala wax baxsada waxba sibay yeeleen baadhitaankaaba inugu tiro badanaya bay yidhaahdeen maxaynu samaynaa magaaladan wuxuu go'aamiyey magaaladu waxay leedahay dhaam aad u weyn oo webigan biyo uu ku shubo oo sad dheer derbi dheer uu magaalada ka xigo wuxuu yidhi magaaladan waa inugu rabshad badatay sadka ha la dumiyo derbigaa la dumiyey dhaamkii magaalada ku yaallay baa lagu faruuray khawaarzam webiga jiixoon baa lagu daray ilaa hadda webiga jiixoon bay ka mid tahay magaalada gebigeediiba wuxuu raaciyey webiga ayuu ku daray dadka intii baxsatee god gashay iyo meel gashay iyo guri ku dhuumatay iyo kan ku dhuumatay waxa la raaciyey daadka waxay dhahdaan taariikhda lama hayo wax la mid ah qowmu nuux mooyaane qowmu nuux sidii alla u qarqiyo badda ugu daray ayaa magaalada tan iyo dadkii joogay dhammaantood badda lagu daray waxa aan ka warramayo dhammi waa sanad gudihii waa 617 hijriyada
khawaarzamna saas buu kaga takhallusay waxaa markaa uu tataarku gacanta ku dhigay khuraasaan iyo khawaarzam waddankii la odhan jiray ama dawla alkhawaarzimiya waxaan weli gacanta tataarka gelin koonfurtii dowladda koonfurta dowladda waxa weeyaan kaabul laga soo bilaabo ilaa iyo bakistan iminka waa intii sare qawqaaziyiinta iyo iiraan dhinaceedaa bari iyo intaa sare intuu qabsaday waxaan weli gacanta dowladda tataarka gelin markaa dowladdii khawaarzimiyiinta la odhan jiray koonfurteeda waxaa haystaa boqorka inankiisii jalaaluddiin nin la yidhaahdo inamadiisii roonroona ka mid ah ayaa madax ka ah haatan wuxuu noqday azaciimi sharci lidawla madaxda qudha ee dee la ictiraafsan yahay waddankii uu leeyahay wuxuu isku dayey inuu ciidamo urursado dhulka intan markaa laysugu soo baxee laysu imanaya waa dhul adag waa dhulka afghanistan loo yaqaano maanta waa dhul buuraleeya waa dhul aan farduhu si fudud u gelin waa dhul aan taariikhda hore dadka degan loo jibin jirin waa dhul dadka degaa yihiin dad dagaalyahana waa dhul dadka degaa dad xamaasa iimaaniya leh oo wax iska dhiciya waa dhul dadka degaa inta badan aanay aqoonin gumaysiga waxa loo yaqaano saa daraaddeed ciidan buu urursaday uu samaysanayo uu samaysanayo jalaaladiin ibnu moxamed ibnu khawaarzam shah uu rabo inuu iskaga difaaco tataarkii markii uu ciidankaasi urursaday waxa uu madaxa magaalo la yidhahdo ghazna 150 kilomitir bay koonfur kaabul ka xigtaa halkaasuu degan yahay oo madax uu ka dhigtay caasimad uu ka dhigtay jenkis khan markuu maqlay ciidan baa halkaa isku urursaday ciidan tiro badan ayuu magaalada ghazna u soo dirayeen in weerarka lagu qaado meeshan waxaa kaloo yimi ciidamo atraaka oo uu wato nin la yidhaahdo sayfuddiin bakhraaq oo dagaalyahan ahaan jiray nin dagaalada aada uga caan ahaan jiray qaa'idna ahaa oo 30 kun oo ciidana wata ayaa soo galay isna wuxuu ku biiray jalaaluddiin ciidankiisii waxaa kaloo meesha yimi 60 kun oo magaalooyinkii la tirtiray ciidamadii firdhadka ku soo baxsadaya oo iyana koonfurta soo galay 60 kunna way timi idan jalaaluddiin ciidankiisii uu urursaday 30 kun oo wato ninka la yidhahdo sayfuddiin bakhraaq 60 kun oo baxsigiiya intaas buu isku ururiyey dabeetana waxaa la galay difaac adag waxaa kaloo yimi boqorkiisna haraad ka soo cararay ee melik khan la odhan jiray oo isna in guuta ah wata ayaa isna soo galay waxaa meeshii isku urursaday ciidamo badan oo muslimiintu leeyihiin wax soo jabay iyo wax soo madad ku yimi iyo wax meesha sii joogayba ciidamo kumaankum gaadhaya marka kan baa isugu yimi oo weliba firqada turkiga ahi atraakta ahi ay yihiin niman well trained ah askar rasmiya oo wato nin dagaalyahana oo la yaqaana oo yacni takhtiidka dagaal si fiican wax uga garanaya ciidankii waxaa la gartay markaa jenkis khan iyo ciidamadiisa in loogu baxo dhul istraatiijiya aan magaalada la isku haleelin wuxuu u baxay magaalo balq la yidhaahdo waa mantiqa wacar bay yidhaahdaan aad u dhagax badan buuraleeya farduhu aanay fududayn inay si fiican uga dagaalgeli karaan ciidanka farda aada u dheereeyo fudud oo bila kooraha lagu fuulo oo dagaalyahanaa buu wataa jenkis khan iyo ciidamadiisu markaa dhul aan farduhu ku fiicnayn ayay u degeen dagaal baa meeshii ka dhacay ciidankii muslimiinta iyo ciidankii uu jenkis khan watay isaga ka socday ayaa ishaleelay muslimiintu waxay galeen dagaal mintidnimo ah oo ay u arkayaan inaan waxba u hadhin idan xamaasada ay muslimiintu xamaasadoodeen markay arkeen inay isku soo urureen mandaqada ay ku dagaalamayeen oo dhul istraatiijiya ahayd tirada oo marka kan aada u badan ninkan ciidanka watay sayfuddiin bakhraaq oo kalsooni dadka ku abuuray ciidankiisan militariya wato ciidan khatar ah iyo ninkii marka kan waddanka qaybtii soo hadhay madaxweynaha ka ahaa oo go'aansaday inuu dagaal galo oo isna safka ku jira boqorradii hore way yaaceen laakiin ninkani waa nin madaxoo raba inuu dagaalka galo oo isna safka koowaad ku jira arrimahaas oo la isku daray
waxay keensatay inay muslimiinta niyaddu u dhisanto oo ay garan karaan inay wax iska dhiciyaan. muddo markii la isjafayay dagaalku socday ayaa dagaalku adkaaday. maalintii koowaad waa la isku madhay, waa la isku gobol dhacsaday. maalin labaadii baa la isgalay, waa la isku madhay, waa la isku gobol dhacsaday. maalin saddexaadii baa la isgalay, waa la isku madhay. kadib baa ilaahay u jebiyey nimankii gaaleed. 3 maalmood markii la ishayay kadib ayay gacanta sare yeesheen kooxdii muslimiinta ahayd. waa awal marra markaa taariikhdii tataaree hore ee koowaadee la hayo la jebiyo. dilkii baa ku tiro batay, baaqigoodii baa kala firdhaday, meel kasta waa loo caymadiyey. jankis khaan oo magaaladii talqaan jooga ayaa warku gaadhay la odhanayo ciidankaagii waa lagu hurgufay, cidi kama noola. runtii waxaa muuqday barakat alijtimaac. dadka muslimiinta hadday isu tagaan oo iyagu isnabadgeliyaan oo ay dagaal wada galaan inaanay jabaynin. waxaa kor noqday macnawiyaadkii muslimiinta oo jeeshka tataarka lama jebiyadii baa been noqotay. ninkii la odhan jiray jalaaladiin ibnu moxamed ibnu khwarzim shaah boqorkan koonfureed ee odaygii hore dhalay kalsoona u gashay ciidankiisii oo wuxuu arkay rag wax iska dhicin kara raggu maanta wataa inay yihiin. kadib jankis khaan buu waraaq u diray oo yidhi ma kugu hadhay, dagaal baan diyaar u ahay. haddii war hadhay waa dagaal. jankis khaan ciidan dambuu soo ururiyey, waa soo dagaal tegey. mar labaad baa goobta kabul hadda la yidhaahda la ysku haleelay. caasimadan hadda afghanistan ee kabul la yidhaahdo ayaa dagaal labaad la ysku haleelay. dagaal adag buu noqday oo meesha ka dhacay. muddo markii la ishayeyna dagaal ka xoog badan bay yidhaahdaan kii ghazna balq agteeda meesha yareeda ka dhacay dagaal ka xoog badan buu noqday kan afghanistan caasimadeedii ka dhacee kabul. mar labaad waa ku cabbeen nimankii tataarka ahaa waana ka xoog badiyeen. waxay noqotay tataarkii in mar dambe la jebiyo. laakiin mushkilad cusub baa soo ifbaxday. waxaa soo baxay tataarkii waxaa laga helay khaniima hayru caadiya. waayo wixii dhul muslim lahaay oo dhan dee waa kuwii soo guray. bukhaara, samraqand, naysaabuur, marwa, haraat, balq, wixii magaaloba jirtay talqaan waa kuwii soo gurtay. ciidamadani waxay ku raraayeen xoolo aad u tiro badan leh. markii la jebiyeyna waxaa laga qabsaday xoolo aad u tiro badan leh. ciidankii jalaaladiin uu watay xoolihii baa la isku qabtay. sayfadiin baqraq iyo ciidankiisi waxay yidhaahdeen dee dagaalka waanu ka qayb gallay, si fiicanna waa u dagaalanay, xoolaha barhkaygaana la siiyo. melik khaankii haraad ka soo cararay isna dagaalka ka qayb galay, isna wuxuu yidhi xoolaha barhkaygaa la siiyo. muslimiinta dhexdoodii waaba la murmurmay, murankii baa adkaaday, dagaal baaba dhacay, dhexdoodii baaba la iska dilay. sayfadiin baqraq nimay walaaliyiin oo ciidamada raggii hogaaminayay baa kow lagaga siiyey. muslimiintii waxbaa ku kala dhintay. markay halkaa marayso ayuu sayfadiin ciidankiisii 30 kun ahee dagaalyahankii uu watay ayuu kaxaystay, goobtiina uu iskaga tegey. waxaa soo baxday fikraddii ah in dadku ciidanka hunguriga isku dilo. tuu nebi moxamed laa calayhi salaatu wasalaam fawallahi ma alfaqra akhshaa calaykum. ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu leeyay faqri idinka biqi maayo, waxaanse idinka baqaa waa xoolo, inaa xoolo heshaan oo aad dabeetana ku loolantaan siday kuwii hore ugu loolameen, oo dabeetana ku halaagsantaan siday kuwii hore ugu halaagsameen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. xoolihii la ysku qabtay. waxaan isleeyahay yurub maanta way islaami lahayd haddaan muslimiinta xoola isku qaban. dagaalkii ugu dambeeyey muslimka lagu jebiyo ee ghazawaadkii muslimiinta ee Spain ka soo kacay, France gudaheeda Lyon dacalkeeda laga jebiyey, balaat shuhadaa, sababtiisu maxay ahayd? iyagoo ku cabbay gaaladii oo ka xoog badiyey oo garoonka haysta ayuunbaa qayla yeedhay odhanaysa khariimooyin ay siteen oo ay gaalo hore ka soo furteen oo xagga dambe taallay. gaaladii xagga dambe ka wareegto khariimadii baa la gurtay. ciidankiiba intuu ka baxay
safkii koowaad ee dagaalka ku jiray buu dib u noqday ilaa iyaga aakhirkii la tirtiray haniimay ku jabeen balaad shuhadaa faransiiska gudihiisa muslimiinta jabkoodii koowaad ee dib loo celiyaaba haniimu ku jabay cabdiraxmaan ninkii la odhan jiray ciidanku hogaaminayay kan haniimay ku jabeen haniimadii baa la isku qabtay waxaa dhacay sayfaddiin ciidankiisii inuu iskala baxay jalaaladiin wuxuu isku dayey inuu qanciyo in badan buu ka daba tegey in badan buu isticdaafsaday in badan buu bariyey laakiin ninkan walaalkii la dilay waaba u qurqursami weyday waxaniba anna madad baan idinku imiyo inaan wax idinka dhiciyo idina walaalkii baa disheen unbuu isa soo taago wax kaleba waa mari waayeen wuu iska tegey isaga iyo ciidankiisii markuu ka baxay ciidankii niyad jab baa ku soo kordhay iyagii oo isqabqabsaday dagaal dhexdoodii ka dhacay muslimiintii oo badh noqotay may dhicin labadii guulood ee waaweynaaye muslimiintu gaadheen inay midhahooda goostaan ama istithmaar inay ku sameeyaan jenkis khan marka kan ciidankiisii ayuu soo urursaday isagii baa soo duulay awal wuxuu soo dirayay abnaa'uhu baa ciidamadan hogaaminayay hadda ra'su dawla almagoliya ciidan uu wataa soo socda muslimkiina waxay marayaan maxay inay iyagiis hayaan macrakadii ugu adkaydna way ku soo socotaa safkii muslimiinta khalkhal baa galay jalaaladiin wuxuu go'aansaday inaanu sida tan dagaal ku gelin ciidankiisii buu kaxaystay wuu guuraysnaa jenkis khanna waa ka soo daba guuray waa la isdaba galay arrintii aabbihii ku dhacday oo kala dhacday marka jalaaladiin waa sii guuraa jenkis khanna waa ka daba guuraa laba ciidan oo isdaba socda kaabul baa la iskala yimi ghazna la isla soo dhaafay jalaaludiin jenkis khanna magaalooyinka kuma weecdo ciidanka guuray unbuu ka daba guuraa ninkanna ciidankiisii waa soo waday sidii la isula soo socday afghanistan waa la iskala dhammaaday bakistan baa la isla soo galay bakistan baa la iskala soo dhammaaday sind baa la isla tegey nahru sind webigan bakistan mara ee sind mara ayuu yimi jalaaludiin iyo ciidankiisii wata doonyaba wuu waayey dani kute rag inay ishaleeshaan mar haddii doonye la waayo meel u gudba aanay jirin jenkis khanna wakhti iskama lumin tuulana ma furan cidna ma boobin cid kalena ma laynin ciidankan buu ku daba jiraa jenkis khanna waa jalaaludiin meel buu la hadlay ciidamuu dirtay doonyaa loo doonay doonyaha intii loogu maqnaa ayuu jenkis khanna soo gaadhay waxay noqotay in la isgalo haatan dani waa dagaal ku tehe waa la isu jilib dhiga maantii koowaad baa la isgalay waa la isku madhay maalin labaadii baa la isgalay waa la isgumaaday maalin saddexaaddii baa la isgalay waa la isxasuuqay lama kala tegin dagaalkii wuu adkaada halkaa markay marayso oo muslimiintiina dad badani ka dhintay gaaladiina dad badani ka dhintay muslimiinta raggii wax hogaaminayay malik khaankii shalay ay isku hayeen xoolaha doonaya xoolaha halkan buu ku dhintay ma calfan xoolihii lagu kala tegey waxba lagama cunin malik khan halkaas buu ku baxay maalin afraaddii dagaalku wuxuu noqday labadii ciidanba in dhimashadu ku badatay oo la kala yaro gurto oo ballaysu nasto nin waliba wixiisii uu dib isku dayo inuu isu habeeyo hudnada wakhtigii lagu jiro oo labadii ciidan kala yaro daaleen oo guul degdega ninna gaadhi kari waayey oo nin walba dhegta dhiigga loo daray oo nin waliba jaraaxaadkiisii iyo wixiisii uu hagaajisanayo intii taa lagu jiray ayaa doonyihii yimaadeen jalaaladiin ciidankiisii markaa wuu rartay webigu ka tallaabay doonyihiina xagga shisho u kaxeeyey jenkis khan marka kan ciidankiisii wuxuu ku soo tallaabiyo ma hayo laakiin ma aladii xadath maxaa dhacay marka kan awal dowla alkhawaarzimiya koonfurteeda ninkan iyo ciidamadiisaa joogoo muslimiintii xagga hoose joogtay way badbaadiyeen muslimiintii xagga sare jirtay iyaga waa inagii ka soo warrannay warkoodii
haatan muslimiintii xagga hoose jirtay ciidamadoodii webiga sand bay ka tallaabeen waxaa isku soo hadhay Genghis Khan iyo ciidankiisii iyo maatadii muslimiinta iyo magaalooyinkii muslimiinta iyo wixii aan ciidan ku dambaynin Genghis Khan marka dib uu soo noqday markuu dib u soo noqdayna wuxuu bilaabay magaaladii koowaad ee lagu jabiyay inuu qabto Ghazna yimi Ghazna wuxuu la simay dhulka wixii dad joogay waa gumaaday wixii daar ku taalay waa dumiyey wax walba waa baabi'iyey ibn al-Athir raxmatullaahi calayhi markuu tacliiqinaya wuxuu leeyahay wuxuu ka tegay buu yidhi khaawiyatun calaa curuushiha kaan lam tagna bilams weedhaasuu isticmaalaya magaaladaa wuxuu ka baxay Genghis Khan iyadoo dunsan cidina ku noolayn meel la degayba aan u ekayn hore ayuu uga socday meel dhexaba markuu marayo jalaaludiin ciyaalkiisa iyo reerkiisa iyo guur ayuu hela waa qabtayana waa bireeyey boqorkan sind ka tallaabay nahru sind aabihiiba dee waa tii la qabtay hooyadii iyo ciyaalkiisii beriguu baxsaday kana markuu baxsaday waxaa la qabtay intuu dhalayna dhegtaa dhiigga loo daray iyana waa la bireeyey haddaan iska soo koobo warka waanan waxba akhrinin wixii muslim la laayay dambe Genghis Khan Afghanistan oo dhan buu qabsaday Afghanistan waa dhulka ugu istiraatiijisan caalamul-islaami bay ka mid tahay waa dhul bay yidhaahdaan koreeya buuraleeya ninka qabsadaa Jayna uu ku duuli karo Indiya uu ku duuli karo Ciraaq iyo xagga uu ku duuli karo Qawqaas uu ku duuli karo waa Asia halka laga xukumo bay yidhaahdaan Asia halkaad ka xukunto haddaad Afghanistan qabsato Russia waa duuli China waa duuli Indiya waa duuli Ciraaq iyo Iran waa duuli dhan kasta waad u duuli kartaa bay yidhaahdaan wuxuu isku hubsaday inuu qabsado meesha Afghanistan la yidhaahdo waddanka kani wuxuu ku caan ahaa dad degan oo dagaalyahana oo caynkana laakiin ciidamadoodii labada goor jabiyey iyana warkoodii waan soo mar Genghis Khan hadda gacantiisa waxa ku jira waddankii la odhan jiray Mongolia China Korea Myanmar waxaa barigaas oo dhan soo tiri Nepal wixii xaggaa lagu sheegi jiro oo dhan soo tiri uu soo wada qabsaday kadibna Turkmenistan Afghanistan Iran inteeda bari inta ugu badan leh Azerbaijan Armenia Georgia inta hal sano ku qabta taariikhyahanadu nin meel duulo waa la arko qabsada laakiin waddan inta leeg taariikhda wax hal sano ku qabta ma soo marin horena looma hayo dibna looma hayo intuu dilay taariikhda ma soo marin lama hayo magaalooyinka intuu ku dilay qof wax intuu magaalo qabto inta ku dila dadku laayay hal sano bini aadam intaasoo dada dila lama hayo walaa second world war dagaal labaad ee duniyada iyo ku horeeya hal sanadood intuu qof ku dilay 617 hijriyada lama hayo sidaa ogeed buu ibn al-Athir wuxuu odhanayaa waqad jara lihaa'ulaa'i tatar ma lam yusmac bimithlihi min qadiimi الزمان وحديثه فهذه طائفة تخرج من حدود الصين ولا تنقضي عليهم سنة حتى يصل بعضهم إلى بلاد أرمينيا ويجاورون العراق من ناحية همدان وتالله لا أشك أن من يجيء بعدنا إذا بعد العهد ويرى هذه الحادثة مسطورة فإنه سينكرها ويستبعدها ابن الأثير وحليه qolada tan waxa uu dhacay buu yidhi waxaan bini aadam hore loogu arag taariikhda horena lagu maqalta dambana lagu arag buu leeyahay lama arag buu yidhi koox yaroo intay China ka soo baxdo hal sano gudaheed ilaa Armenia ku qabsata Bahri al-Aswad iyo gaarkeeda Armenia ka gaadha ilaa iyo Ciraaq inta ka dhaxla qabsada lama arag buu yidhi
kama shakisni buu yidhi waxaanaan qorayo qofka akhriya aan wakhtigan joogina dabadeed yimaada inuu odhan doono buu yidhi war waxani waa khuraafaad kamaan shakisni buu leeyahy anigu se waan taaganoo waan qoraya kuwa dambe se inaanay rumaysan doonin anigu kama shakisni buu tilmaamaya aan soo koobno waxaa soo galay sanadkii 618 hijriyada tataarkii dib buu soo noqday meesha adarbijan la yidhaahdo qabsaday magaalo muslimiintu ay lahaayeenoo muraaqa la yidhaahdo soo galay taarikhyahanadu waxay yidhahdeen magaalada tan marka kan gabadh baa ka talinaysay waa muslim gabadhi u taliso magaaladaasi gabadhu ka talinaysay buu soo galay dabeetana manjaniiqu waa madaafiicdii waagaa jirtay waa baal lagu guro dhagxanta oo lagu tuuro dabka oo lagu tuuro gaas iyo waxa qarxa inta la isku rido lagu tuuro yacni madfacu intaanu noqon kabaarudu qarxisa waxaan jiray mid farsamo kala qarxiso oo wax tuura marka manjaniiqa ahaan jiray waagaa madaafiicda jirta manjaniiqyadu u dhigtay manjaniiqyada waxaa kaloo loo isticmaali jiray axjaarta waaweyn ee derbiyadan qalcadaa lagu duminaya lagu tuuri jiray manjaniiqyuu u xidhay dabeetana waa dumiyey magaaladiina wuu qabsaday bishii safar afarteedii baa la yidhahaa 618 ayuu magaaladaana qabtay caadadii uu lahaa buu mariyey raggiina waa laayay xoolihii iyo wixiina waa qaatay dumarkii iyo carruurtiina waa la faraxumeeyey ibnulatiir markuu taariikhdan ka warramayo wuxuu sheegaa wuxuu yidhi dadka warramaa waxay ii sheegeen dadka siday u niyad jabeen buu ka warramaya nin tataari intuu ku soo baxo 100 muslim oo meel fadhiya inuu yidhahdo ha dhaqaaqina iswada taaga oo la iswada taaga buu leeyahy oo midba mar madaxa ka jaro waxay taarikhyahanadu sheegeen buu leeyahy inay gabadhi ku soo baxda rag muslimiin ay tidhaahda istaagtaaga oo iyadu layso dee waa maraykanka aad arkayso in imka laga baqayo istaagtaaga haddii la yidhaahdo waa in la istaagtaaga waxaa dhacay dadka baqihii galay wuxuu gaadhay xad tataarka la yidhaahdo raggoodaaba ka daran dumarkooda say wax u laayaan oo rag iyo dumar iyo wax walba laga boqo tataar sheegta tataarku marka kan iiraan iyo dhulkaa ka soo takhallusiya afghanistan iyo armenia iyo azerbaijan iyo bakistan iyo dhulkaa soo dhaaf turkmanistaanada iyaga hadalkooda daa wuxuu marka kan joogaa jasiirada inuu weeraro jasiirada waxa u yaqaanin inta badan labadan webi ee ciraaq mare dhexdooda waa ciraaq waqooyigeeda waqooyiga ciraaq wuxuu isku dayay inuu arbiliya meeshaan iminka akraadu degan tahay arbil inuu weeraro iyo muusal waa ciraaq waqooyigeeda labada magaale ah boqorkii hurday ee annaasir lidiin ilaahi la odhan jiray waa boqorradii ugu liitay muslimiinta soo maro ka mid ahaa oo xukuma baqdaad ayaa marka kan maqlay waqooyigii ciraaq in la soo galay dawla alkhawarzimiya intii la tumayay wuu faraxsanaa waayo dawla alkhawarzimiya col bay ahaayeen ciraaq la laynaya bay ahaayeen marka isagu waa faraxsanaa haatatan baqaa soo galay waayo ciraaq waqooyigeedii buu marayaa ninkii arbiliya baa la marayaa maxay iyo muusal wuxuu isku dayay inuu ciidamo muslimiina ururiyo wuu dhawaaqay muslimiintu ha soo baxdo ciidamuu sameeyey nin ka mida saraakiishii muslimiinta ee markaa joogtay mudfuruddiin la yidhaahdo mudfuruddiin ayaa ciidankii loo dhiibay imisaa u malaynaysaan boqorkan ee ciidanku isu keenay boqorkii dhammaa ee ciidanka baadi doonay 800 oo nin buu soo helay bay yidhahdeen alkhilaafa alcabaasiya annaasir lidiin illaah 800 ayuu soo helay 800 baa loo dhiibay mudfuruddiin oo la yidhi bal arbil tataarka ka hortag oo 800 oo nin mudfuruddiin waxoogaagiisii ciidana buu soo kaxaystay arbil agagaalkeedii iyo meeraheedii buu yimi wararkii baa isgaadhay inay muslimiintii soo baxday ayuu jankiskhaanna loo sheegay iyo ciidamadiisii alkhilaafa alcabaasiya waa magac aad u weyn oo 500 iyo dheeraad sannadood jiray hadda waxaynu jooganaa maxay 618 hijriyadaan idinkan warramaya waxaanay bilaabmeen 632
hijriyaday soo bilaabmeen yacni 130 hijriyada ilaa 612 shan qarni dawlad soo jirtay weeyaan waa dawlad dunida dacladeeda gaadhay waa dawlad aqoonta dunida hogaamin jirtay waa dawla uulaa bay ka tahay waxay huwantay shaadh weyn oo dunidu ka cabsato laakiin ciidan 800 ay wadataa waxaa ku xisaabtamay Genghis Khan markaa in 800 iyo waxaan la sheegayaa khudca inay tahay taktiiki military inay tahay oo intan yar intay hadhow loo baqa carari doono dee fakha ciidankii weynaa ku dhici doono dabeetana wuxuu go'aansaday inuu xarbu istinsaaf galo ee aanu muwaajaha gelin alkhilaafa baa hadda taagan dee awal dawla alkhawaarzamiya bay ahayd alaan waa alkhilaafa alcabaasiya waa dawladdii muslim oo dhammi hoos tegayay arrinku si fudud wax loo geli kara maaha sida awgeed tatarkii waxay go'aansadeen xarbu istinsaaf ku dhufoo ka dhaqaaq iyo boob iyo kolba meel la gala iyo baqagelin iyo baabka in la galo laakiin aan ciidanka kan la waajihin iyo inuu sameeyo maxay axlaaf iyo itifaaqiyaat iyo heshiisyo iyo gaashaanbuur dunida inuu la soo heshiiyo gaashaanbuura soo samaysto si khilaafada markaa loogu wada diilo kadib qoladii khilaafadana ilaahay baa marka kan badbaadiyo dib baa looga noqday hamadaan iyo xaggaasuu u kacay hamadaan buu cagta sii mariyey ordaweyl magaalo la yidhaahdo cagta sii mariyey wixii uu dhankaas sii layn kara buu sii laayey ilaa iyo uu ka gaadhay magaalada tabriiz la yidhaahdo tabriiz waa hore ay yimaadeen waxay yimaadeen wakhti qabooba oo baraf ku dhacayo dabeetana ninkii boqorkii markaa haystayna wuxuu siiyey waxoogaa xoolaa iyo dhar iyo lacag iyo ballan buu la galay intoodii bay qaateen waa kuwii iska tegey waxaa haystay ozabik ibnulbalhawaan ninkaynu ku tilmaamayno oo nin khabriyo cabaa bay ku sheegaan taarikhyahanadu al'aan waa wakhti jawigu uu fiican yahay dee ballankana awalba muu aqoonin waxay isku dayeen markaa haatatan inay weerar rasmiya magaalada ku qaadaan laakiin magaaladiina way isbeddeshay intii waxaa qabsaday shamsudiin atakraa'i nin la odhan jiray oo ay taarikhyahanadu yidhaahdaan wuxuu ahaa nin adduunkiisa iyo aakhiradiisaba fahmaya ninka kani markuu meesha qabsaday magaaladiisii uu diyaargaroobay ciidamuu samaystay waa diyaargaroobay inkastoo tataarku ciidan aad u badan iyo dawladdaa laga wada baqaya yihiin laakiin wuxuu ku talagalay dee kollayba waad dhimanaysaaye adoo sii jeedaha dhiman meesha nimankani dee cidba dayn maayaan marka haddaad raacdana wuu ku dili haddaad dagaalantana wuu ku dili had walba waad dhimane inuu isku dayo inuu isdifaaco ayuu ku talagalay jihaad buu iclaansaday dadkii baa la xamaaso geliyey culammadii baa dhawaaqday magaalada qalcadaheedii iyo aswaartii derbiyadii ku wanaagsanaa iyo wixii baa la hagaajiyey dhufaysyadii iyo godadkaa la qotay waa loo diyaargaroobay tataarkii wayse soo taageen waxay maqleen meeshan in jihaad ka iclaansan yahay kadib waxay dhahaan raalli ahaada iska sii noolaada waa ka tallaabeen may u jeesanin waxay u kaceen magaalo kale oo ka mid ah magaalooyinkaasi meeshan ku yaallay belqaan la yidhaahdo waa iiraan magaalo ku taalla iyana ramadaan 618 bay soo galeen iyadana cagtay mariyeen ibnulahir wuxuu leeyahy كانوا يشقون بطون الحبالة ويقتلون الأجنة وكانوا يرتكبون الفاحشة مع النساء ثم يقتلونهم wuxuu tilmaamayaa magaaladan markay qabteen ilmaha uurka ku jira xataa way dileen buu leeyahy tabriiz oo jihaatamaysa markay arkeena soo dhaafeen tan yar baa la iskaga cadha burburay ilmaha uurka ku jira xataa waa dileen buu yidhi kuwa uurka le uurkay ka soo rideen ajinnada waa laayeen dumarka raggooda hortooda ay ku fara xumeeyeen kadibna waa laayeen xoolihii waa boobeen farsamadii ay yaqaaneen waa soo socdeen ganje magaalo la yidhaahda yimaadeen reer ganje laakiin iyagu sidii reer tabriis bay isdiyaariyeen jihaadkay ku tala galeen tataarkii waxay maqleen halkana jihaad baa ka iclaansan sii nabad ahaaday yidhahdeen xagga kale ka dhaafeen waa ka tallaabeen
wuxuu tegey markaa xagga sare ayay u kaceen waddannadan ruushya dhulkan muslimiinta iminka weli gumaysto dagestan bay galeen cagtay mariyeen shiishaan bay galeen cagtay mariyeen ruushiyay bilaabeen inay dagaalka ku sii qaadaan webigan foolga la yidhaahdo iyo agagaarkiisa oo atractu marka ay degi jirtay galeen foolgayana cagta mariyeen dadkii deganaa sanadkaa ku xigay 619 waxay gacanta ku dhigeen sanadkaasi markuu soo galay oo tataarku marka kan ay gacantooda ku jira dawla alkhawarzimiya dhammaantood kazakhstan qirghistan tajikistan uzbekistan turkmanistan bagastan oo laga reebo gobolka yare karmaan la yidhaahdo afghanistan iiraan oo laga reebo xuduudda yar ee galbeed oo ay taif al-ismaaciiliya degantay azerbaijan armenia georgia iyo ruushya galbeedkeeda intaasay marayaan intaasay hadda gacanta ku hayaan 620 markay taariikhdu maraysay si ay u fahamtaan muslimiintani maxay u daateen raghib as-sarjani fi kitaabi afar xaadiثu sheegaya uu leeyahay afartan hadday ila fahamtaan dadkani waxay u burburayeen waa garanaysaan buu yidhi xaadiثada koowaad wuxuu leeyahay tataarku ruushya ay galeen dagaaladii ruushya ay ku wadeen markay meel dhexe marayaan طaa'ifa bulgaariyiin la yidhaahdo maaha bulgaarkan waa bulgaariyiin ruushana markay halkaa marayeen ayay qabaa'ilka bulgaariyiintu soo jebiyeen tataarkii markay soo jebiyeen jab aad u fool xunnaa ku dhacay waa baxru ghaswiin galbeedkeeda baa la yidhaahdaa dabeetana jabkaasi wuxuu la soo dhaafay in shiishaan iyo dagestan iyo azerbaijan iyo waxaasoo dhammi gacantooda ay ka soo baxaan nimankii tataarka la odhan jiray ruushya qayb ka mida baa jab xooggan u geysatay wuxuu keenay markaa dhulkii ay qabsadeen iyo wixii oo dhammi inay burburaan oo xooggii tataarku uu gilgilmo laakiin muslimiintu marka kan maxay sameeyeen markii qolo kale u soo jebisay iyagu maxay yeeleen kow waxay dhahdaan armenia muslimiintii boqorradii joogi jiray boqor ka mid ah ayaa ciidan diyaariyey duulimaad isagu wuxuu ku qaaday bay yidhaahdeen kurjigu waa georgia doctor raghib wuxuu leeyahay waxaan ku macnayn karaa waxa kani alxawal asiyaasi buu yidhi xawalku waxa weeyaan dadkan indhuhu xanuunku ku dhacee markaa indhuhu ay iska soo hor jeestaan yani xagga siyaasadda buu leeyahay waxbaba arki maayaan waayo muslim qaybtiisii galbeed oo dhan bari oo dhan tataar baa haysta dawladdii tataarkana qayb ka midaa la soo jebiyey way jilicsan tahay halkuu tataarka kaga duuli lahaa ayuu qolo kristan oo kale oo meel iska joogto waddan kale oo weliba iyaguna tataarka dhibtiisa dhadhamiyo tataarku ay hore georgia hore u galeen oo mushkiladdu qabsatay halkuu ama kuwan xilfi wadaag uu iska ilaalinaya la geli lahaa ama at least heshiisuu iskala geli lahaa iyaga dhaafi lahaa uu focuska saari lahaa dawladda weyn ay ishayaan ayuu intuu tataarka ka jeestu meel kale isku taagay dagaallo badan oo caalamulislaam ka socdaa noocaasay u egyihin waxa muhimkaaba arki maayo wax yaroo kalunbaaba u muuqda meel yaroo kalunbay dadkani ku wareersan yihiin oo dagaalkoodi iyo qorigoodi iyo waxoodo dhan usoo jira waa xawal siyaasiya waa dadka oo aan bislaanin aragtidooda siyaasiga aanay bislayn aan kala garanaynin maxaa see loo kala horraysiiyaa qofka khabiirka ahi ahdaaftiisu waa inay taabuur ku jirtaa waa inay kala dambeeyaan hadafkaaga ugu dambeeya ka ugu horreeya haddaad kala garan weydo waa mushkilad ninka kani wuxuu hoos imanayay boqorkii la odhan jiray al-ashraf ibnu muusa alcaadil ee jasiirada ka telinaya waqooyiga ciraaq ka telinaya buu hoos imanayay dabeetana duulimaad xaggaasuu usii qaaday idan waa xikmad darro caskariya waa ru'yo siyaasi oo qaldan labadii kooxood waa isku madheen kiristanka iyo muslimka ahaa markii naftu iskaga baxdayna heshiis baa la wada galay waana istayn ah waa goorma labaduba tataarka iska dhicin kari lahaayeen laakiin markay labadiiba naftu iskaga baxday ayay heshiis wada galeen kaasi waa dhacdada koowaad uu tilmaamayo wuxuu leeyahay dadkani say u fakerayaan baan rabaa inay la garataan dhacdada labaad uu tilmaamaya waxa weeyaan tataarku markii ay jabeen gobollada eeraan gudaheeda waxaa ka soo baxay nin cusub oo odaygii hore boqorka meesha ka ahaan jiray carruurtiisii ka mid ah jalaaldiinkii maaha
ونن غياث الدين لا يراهدو وجلال الدين كإنديا وطلابة ولالیين كاسا وحو قبصدي مدينة الري إسبهان يا meelahaasi wuxuu qabsaday koonfurta iyo galbeedka Iran marka laga reebo Khuraasaantii sare waa dawlad cusub oo sabaysantay oo laakiin inaanu dhalay odaygii Mohammed al-Khawarizmi uu hogaaminayo laakiin waa dawlad at least tataarka iyo khilaaf al-Abbasiyya dhexdooda ku jirta sidoo fakiray an-Nasir lidiin Ilaahigi Baghdad haystay khaliifkii Abbasigu Khawarizmiinta colbay haayeen wuxuu yiri wallahi waa kuwa mar labaad soo noqday Khawarizmiintii halku ka fakari lahaa tataarku 800 inuu helay qaar kaaga gudban baa alla keenay halku ka oran lahaa ayuu wuxuu ka fakarayaa kooxdan haday xoogaysato oo dawladda yar cusub ay samaysatay haday soo xoogaysato inay khilaafadiisi khatar ku tahay aragti istaraatiijiye marnaba kuma fakarin wuxuu bilaabay markaa dawladda yar cusub ee muslimka ee samaysanaysa sidoo khalkhal galin lahaa dabeetana qoraal wuxuu la sameeyay Ghiyaathuddin kan inuu abtiya oo la yiraahdo Iqan Taisi waa abtigii Ruma wuxuu abti u yahay kan dawladda samaystay oo nin siyaasi oo hunguri siyaasadeed yaraha ayaa wuxuu dhid la sameeyay uu leeyahay meesha khalkhali ninka aan wada inqilaabno adaan rabaa inaad dawladda qabsato taageerana waan ku siinayaa meeshaas aad u khalkhalinayso khalkhali kani oo markii horeba hunguri siyaasi yahay laakiin de yara cabsanayay oo ninkan daba socday ayaa imka ilaa khilaafadii baa usul dhabaalaysay wuxuu isku dayay marka inuu isna ciidamo urursado wax samaysto waa kano markii dambana ciidan baabu samaystay cisyaan buu sameeyay isagii baaba muslimiintii ku bilaabay weerar oo dhulgooyo iyo qaatacu tariiqnimo iyo waxba bilaabay muslimka boobka ilaa dawladdu raba inuu khalkhal galiye waa nimankii tataarku ku habsaday imka Raashiya waxoogaa alla ka keenay tataarka jabiyaan halka iyagu is urursan lahaayeen tataarka la isku wada dari lahaa ilaa iyo Mongolia lagaga celin lahaa ayaa waxa markanba bilaabmay in iyagu si riixaan oo maxay dawladnimada kiina wuu ogaaday Ghiyaathuddin kiina ciidan buu samaystay waa la subaxay labadii kooxood baa isku jabay kii khilaafadu taageeraysay baa la jabiyay Iqan Taisigi laakiin waa goorma waa goor cadad tiro badan oo muslimiin dhintay ka ciidankiisa baaqigii ka hadhayna Azerbaijan bay u baxsadeen yani waxaan uga jeedaa tusaalahan uu soo qaadanayo inuu cadeeyo muslimiintu inay iyagu isu muuqdaan ciidan haysata iyo gaalkan ku soo duuliyo waxan baynaanay arkaynin boqor yar oo waliba inuu isleeyay kan kugu xiga nafta ka hor qaada ama isagu ka hor dhinto ama magaalo ka qabsa ama riix xaalada saddexaad oo tilmaamaya waxa weeyaan وحادثة ابن الأثير بو أورانيو حادثة غريبة لم يوجد مثلها بيوري ابن الأثير بو حلي ودعدة غريبة وأن يضع كلا العرق دعدة محي شيغيسة وحي شيغيسة قولدي كورجين تا هيدا الكورج جورجيا بغرطويدو دي با قبادي قبسطي كريستاني قبادي بغرطويدو قبسطي ayaa dabacday inay guursato dabeetana Georgia gaarkeedii waxay ka weyday cid abnaa ilmuluka ama cid ay aragtay inay u cuntamaan oo ay guursato dabeetana way diiday waxa maqlay boqorkii aan ka soo waramayay dawlad salaajiqa anadoliyiinta anadol waa turkigii qadiimka ahaa marka laga reebo Istanbul iyo xaggan Byzantiintu haysatay anadol dawlad salaajiqa baa ka taagnayd salaajiqadu waa dawlad islaamiya waxa marka madax ka ah Mughithuddin Taghr al-Shah oo qalj arsalaankii hore ee macruufka ahaa ayaa dhalay boqorkaasi baa maqlay Armenia boqoradeedii inay guurdoontay dabeetana uu fariin buu u diray uu leeyahay waxaan rabaa inankayga inaad guursato boqoradani Christianity-geeda mutacassib bay ku ahayd waxay tidhi baahi uma qabno inaan muslima inaan guursano baahi uma qabno wuxuu yidhi haddiiba aad aqbalaysa inaad guursato wuu ku kiristaamoobaya haddaba boqor muslima inanku ha kiristaamoobo buu leeyahay laakiin George iyo boqoradeeda ha guursato boqorad ha noqdo waa gollay bay tidhi haddaad taa aqbalaysaan
waxaa la soo diray ina boqor oo raba inuu diinta kiristanka qaato si uu boqoradda u guursado. George yuu yimi, diinta kiristanku galay, boqoraddii baa loo guuriyey, halkaasuu ku guursaday. qiyaas caalam alislaami raggii ka talinaya markaa siday u fakerayaan. boqorad yar oo haysata Georgia iyo mamlakada yar haysata in ay guurdoon tahay buu inankiisa kiristan uga dhigayaa. boqoraddani waddan bay haysataa, inan yaroo muslimo kiristaamoobay dadtiisiiba ka baxaynaan waxba ku tirinayna waa iska garanaysaa. isagoo joogay umay dheg taagin, waa iska tumataa. naa waxaan jooji buu yidhi, sheekabaraleyda la bax bay ku tidhi. mid addoonkiisa iyo addoomihii meesha ka shaqaynayay mid ka mid a ayaabuu ugu yimi oo sariirtiisii saaran. dabeetana uu iska yara xanxanaajiyo wuxuu yidhi waxaan haddaad dayn weydo ma waxay ku tidhi ama sidaa ku joog ama waad arki doontaa waxa kugu dhaca. waabuu iska yara cadhaysiiyey. waxay tidhi ha la qabto ha la masaafuriyo meel gaarah lagu xidho. waa la kaxeeyey meel gaaraa lagu xidhay. nin kalena way iska guursatay, isna halkaasuu ku xidhnaa. waa boqorkii inankiisii reer Anaadoole loo diray inuu gabadha kiristanka guursado. yani xaadisadani maxay tilmaamaysaa? waxay tilmaamaysaa siday maadiyiin u noqdeen dadkan muslimiinta ah iyo caqaa'idday rumaysayin inta ay tamar leeg tahay. dadkaasaynu rabnaa inay markaa caalam alislaami marka kan wax ka dhiciyaan. waa iska soo koobaya, wakhtigu waa dhammaad baan filaya, inkastoo aanan muuse waraaqdiisii weli haynin. 621 markay taariikhdu maraysay waxaa dib u bilaabmay khiyaatuddiin ninkii la odhan jiray aynu ka soo warrannay ee dowladda yara cusub aasaasay. mantaqada faris la yidhaahday inteeda badan buu qabsaday. waxaa ku soo baxay nin kale oo sacduddiin ibnu dakla la yidhaahdo. dabeetana dhexdoodii bay iska dileen, dad badan baa ku kala dhintay. akhiiran waxay noqotay khiyaatuddiin inuu meeshii u soo xoog badan karo, sacduddiinna la yaro riixi karo. warkaasi isagoo taagan oo muslimiintu saan isu laynayso ayaa tataarkiina 3,000 oo askaray faris u soo direen. madiinatu rayi bay soo baabi'iyeen, saawa bay soo baabi'iyeen, qumtan aaraantu ay degan yihiin bay baabi'iyeen, qaashaan magaalo la yidhaahday baabi'iyeen, hamadaan bay soo baabi'iyeen, farsamadoodii bay dib soo celiyeen. waa 3,000 oo nin. Genghis Khan bay u tageen iyagoo nabad qaba, waayo labadii ciidana yarra ee meesha joogay iyagaa isdilaya. khiyaatuddiin iyo sacduddiin iyagaa isdilaya. daa'ifo yaroo 3 kurina magaalooyinkay tirtiraysaa oo ay sii wadda. 622 taariikhdu markay maraysay ayaa dib waxa u soo hambaabiray jalaaluddiinkii waadiga sindi ka tallaabay ee indiya u tallaabay. indiya dowlo khawriyiin la yidhaahdo muslimiina baa degan. iskumanay fiicnayn jalaaluddiinkan, laakiin inuu xaggaa iska waajaha buu tataarka ka doorbiday. kadib buu dib uga soo tallaabay webiga sind. aan halkaa ku joojino mar hadduu axmed soo fadhiistay. asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. sheekh mustafa ilaah miisaanka xasanaadka ku saaro. waqtigoona cirina awadeed waa ka xunnahay raalina aado. mawduucii muxaadarada saddexaad iyo mawduucan tataarka maanta intaa noo joogta insha allah. walaalaha waxaan ogeysiinaya